dowladda qatar ayaa waxa ay deeq gurmada gaarsiisay 200 oo qoys oo ku dhaqan degmada baar dheere ee gobolka gado kuwaasi oo saameyn ku yeelatay abaarta ba'ana wafdi uu hoggaaminayo agargeyga gaarka ee arrimaha bini'aadamnimada iyo abaaraha u qaabilsan soomaaliya iyo safiirka dowladda qatar oo fadhiya soomaaliya ayaa gaaray degmada baar dheere ee gobolka gado si ay ugu kuurgalaan xaaladda bini'aadamnimo ee halkaasi ka jirto ayna u gaarsiiyaan deeqdani ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan dowladda qatar isagoona ballan qaaday in dowladda qatar waqti walba ay garab taagnaan doonto gurmadka abaaraha ee loo fidinayo shacabka soomaaliyeed ee abaartu saameynta ku yeelatay hadihi alcamaliya alati naquul biidni allah an takun naajixa wa takun camaliya tanmawiya takhdam jamiic alsoomaaliyiin wa takhdam jamiic alusar fi lsomaal طبعاً كما تعلمون نحن الآن متواجدين في الصومال كوفد قطر الخيرية وهو تحرك عاجل من قطر الخيرية لتفقد الأوضاع وهي لنقول بأنها رحلة إغاثية لنستطيع فهم الحالة وفهم الاحتياجات وأطلقنا في الفترة الماضية قبل توجهنا إلى الصومال حملة إغاثية عاجلة لأخواننا وأشقائنا dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay ergega gaarka ee u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini'aadamnimada soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isagoo ugu horeyn u mahad celiyay dowladda qatar waxa uu sidoo kale ballan qaaday in ay sii laba jibaari doonaan dadka soomaaliyeed ee abaartu saameysay siday ay wax ugu qaban lahaayeen ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha ku soo jeedino iyo soomaalida intaba waxaa ila socda xirsi oo ka mirsaha xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha oo runtii muddo 4 bilood ayaga naftooda shaqaynaya oo dhisna waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo qatar alkhayriya oo runtii gurmadkan maanta soo gaarsiisay baar dheer iyo deegaanada kaleetaba iyo safiirka dowladda qatar oo runtii safarkan igula socda oo isaga naftiisa danaynaya inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ee deegaanka ee ka jirta waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo soomaaliya gargaaraysa xilligan adag waana xasuusan doona hadduu ilaah yidhaahdo waxaan ka rajaynaynaa qatar iyo khayriya nafteeda inay xamlo idlaaqdo xamlo oo la caawinaya dadka haddii ay ku noqdaan deegaankoodii runtii inay idlaaqaan xamlo dadka way arkeen xajmiga oo la eg yahay kaaritada ay la egtahay kuma filna wahuna ana unaashid ikhwaana alcarab an yusaacidu shacaba soomaali adig yamur marxala حرجة بسبب الآثار الجفاف والذي سبب تقريبا ب7.1 ملايين شخص صومالي الآن ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada baar dheere iyo qaar ka mid a shacabkii ka faa'iidaystay gurmadkani ka yimida dowladda qatar iyagoona u mahad celiya dowladda qatar iyo ergega gaarka ee u qaabilsan arrimaha abaaraha soomaaliya run ahaantii meeshan waxaa ka dhacday abaar daran oo soo bilaabanaysay waxaa gebi ahaanba dadkii 80% kasoo dhamaaday ama 90% waxle xoolihii iyo beerihii tabcanayeen waxaa magaaladan soo gaaray dad barakacyaal ah oo sida la sheegay tiro badanna hadda dad kaamaha ku jiro oo barakacyaasha ah oo kaama furaya barakacyaasha ku sugan waa ilaa 28,000 oo qoys waxaa intaa dheer oo moogtahay magaalada ku sugan oo xaafadaha qaraabada iyo dadkeenka ku dul nool dad tiro badan iyagana oo moogtaha qaraabada ku dul nool aan kaamaha ku tegin waxay sababtay abaarta mudan xil dhibaan dhimasho iyo mamogtahay wax badan oo dhibaato ah waxaa magaalada ku dhimatay oo mamogtahay saameynta abaarta u dhimatay dad ka badan 500 oo qof u badan caruur iyo dad waayeel ah sidaa darteed marka waxaa meeshan abaarta ku reeq saameyn xooggan wase dheeri kooy baahuna barakeenna hornuwal ma qaadan boonana mayna siin beesan mayna korna baahuna aada ilaahay mahadle nabada ka halni caafimaada ka halni raashonga ka halni walitaa ragde koy bahen walaa kale nabada ka halni raashonga ka halni nabad baa qobna aafatoolare abaarsade gaala dhaqdaani loa dhaqdaan gaal waqta dheeraani ka dambe loo nooleeti saabarakane nabada qoobna meeli kooyni raashonga ka halni nabada ka halni bi ibada ka halni ani 7 bilood bishaanaa siyadii ah baay dhereg dhaxdooda waa kula joogi si kale beer mahay bar mahay
waxa ani ahaysta malaha antii gargaar leen weydio falahay beertayna sidii waloo qaaday beer baan hayna bed baan hayna ogoon li aha wal anigii ka hayo ilaahay umay abuuri male gargaar ilaahay yaa falad reer baan reer falahay gobolka gada ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada Soomaaliya ee abaarta saameynta baan ay ku yeelatay Maryan Cali Noor Maariza CBA TV Muqdisho kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu sameysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 500 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 400 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah ku shubo $10 oo hel 15 GB oo data ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telecom tayawa Telecom